kulanti wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada warka habeenimada telefishinka qaranka ee jamhuuriyadda soomaaliya qodobada caawan idinku hayno waxaa ka mid noqon doonaa guddiga isku dhafka ah ee doorashada madaxweynaha dalka oo maanta soo saaray habraacyadii lagu hagi lahaa doorashada madaxtinimada ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo loo madlayahay in 15-ka bishan may ay ka dhacdo magaalada muqdisho guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa waxa uu kulan la yeeshay taliyaasha ciidamada booliska iyo militariga kulankaasi oo ku saabsanaa dardargelinta qorshaha amniga doorashada madaxweynaha dalka wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda soomaaliya oo magaalada muqdisho kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka hirshabeelle musharax abuukur aadan cadde ayaa waxa uu maanta si rasmiya u shaaciyey inuu u taagan yahay xilka madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya culimmada gobolka mudug ayaa waxa ay ku baaqeen in laga qayb qaato horumarinta goobaha lagu faafiyo diinta islaamka wararka dibaddana waxaa ka mid a dowladda ruushka oo sheegtay in ay burburisay saanad milatari oo dowladda ukrain uga timid maraykanka iyo midowda yurub guddiga isku dhafka ah ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ee doorashada madaxweynaha dalka ayaa waxa uu soo saaray habraacyadii lagu hagi lahaa doorashada madaxtinimada ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyadoo 15-ka bishan loo madlan yahay in magaalada muqdisho ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahiyey habraacyada ay soo saareen guddiga ee lagu hagi doono doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maanta waxay noo ahayd maalintii saddexaad oo aan shaqaynayno qeybihii hore waxaan ku guda jirnay doorashadii guddiga in uu guddoonkiisa doorto iyo mar labaad in guddiga uu isku qaybiyo laba qaybood oo guddi hoosaad kadibna guddi hoosaad kasta uu shaqadiisa gaarka ahayd uu qabto maanta oo aan qabannay runtii hooshii ugu adkayd waxaan ugu dambayntii aan soo saarnay ilaahay mahdi habraaci ay u mari lahaayeen musharaxiinta xilka madaxweynenimo u tartamayo iyo qaabkii mataqaanaa isku diiwaangelin lahaayeen oo aan shaacinay waxaan rabaa inaan akhriyo dukumentigii ay guddiyadu soo saareen oo runtii ka kooban 9 qodob oo aan rabo mudmid inaan dee warbaahinta ugu soo gudbiyo ujeedada waxa ay ahayd habraaca diiwaangelinta musharaxiinta xilka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa musharaxiinta xilka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya in ay soo buuxiyaan habraaca diiwaangelinta hoos ku xusan kow warqadda ugu horeyso ee laga rabo waxay tahay ID card ama baasaboor labo warqadda codsiga musharaxnimo qofka musharaxa ah ee noo imaanaya marka ugu horeysa waxaan ka rabnaa warqad ay ku caddahay musharaxnimadiisa inuu noo keeno qodobka saddexaad warqadda soo jeedinta musharaxa musharaxa waxaa laga rabaa 20 xildhibaan in ay soo jeediyaan inuu u qalmo xilka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ama guud ahaan wadarta xildhibaanada aqalka sare ama senatarada aqalka sare ee laga soo doorto hal gobol inay soo jeediyaan waxaa kaloo laga rabaa oo lambarka 4aad ah warqadda caddaynta buuxinta shuruudaha musharaxnimo iyadana waa laga rabaa nambar 5 400 oo ku saabsan barnaamijka doorasho oo daabacan ayaa laga rabaa ka hor maalinta hadaljeedinta ayaa laga rabaa nambarka 6aad waxaa laga rabaa taariikh nololeedkiisa ama CV-giisa inuu keeno 2 sawir oo testra waa laga rabaa waa qodobka 7aad waxaa laga rabaa warqad caddaynta lacag qabashada lacagtii uu ku soo shubay bankiga dhexe ama accountka bankiga dhexe uu ku shubay warqaddaas ayaa laga rabaa inuu guddiga u keeno 9
warqada aqbalaada iyo u hoggaansamida habraaca iyo natiijada doorashada. Warqadan waxay taallaa xafiiska guddiga diiwaangelinta, ayay taallaa qofka musharaxa ah, waxaa laga rabaa inuu warqadaas uu saxiixo. Haddaba musharaxiinta xilka madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa lagu wargelinayaa in ay soo dhammaystiraan dhammaan shuruudaha kor ku xusan si loo guddoonsiiyo shahaadada musharaxnimo. Intaan waa habraacii uu mari lahaa qofka murashaxa u ah jagada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaa ku saxiixan guddoomiyaha guddiga senator Cabdiqani Geelle Maxamed. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula yeeshay taliyayaasha ciidamada booliska iyo xoogga dalka. Kulankaasi oo daarnaa dardargelinta amniga doorashada madaxweynaha dalka oo nagu soo aadan. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya general Odawa Yuusuf Raagi iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Taliyayaasha iyo guddoomiyaha ayaa ka wada hadlay adkeynta sugidda amniga doorashooyinka iyo midda guud ee dalka. Dhinaca kale, guddiga isku dhafka ee doorashooyinka madaxweynaha ayaa kulan la qaatay taliyayaasha ciidamada militariga iyo booliska oo ay ka wada hadleen xoojinta amniga guud ee doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya. Wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Sida faahfaahinta warkan uu ku hayo wariyaha garoonka Maxamed Nuur Macalin Maxamed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xubnaha labada gole ee Hirshabeelle, mas-uuliyiin siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah xildhibaanadii soo dhaweeyey ayaa ku ammaanay Mudane Cali Guudlaawe Xuseen sida uu u gutay hirgelinta doorashada qaybta Hirshabeelle. waa maalin weyn oo taariikhi ah mudane madaxweyne, waxaana aad iyo aad iyo aad u soo dhaweyneynaa imaatinkaaga soo noqoshadaada mar kale ee magaalada Muqdisho kadib markaad canay shaqo culus aad ugu maqneed xarunta Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Marka madaxweyne soo dhow, waa ku faraxsannahay inaan maanta dib ugu soo noqotay magaalada Muqdisho adigoo nabada iyo annagoo nabada. Howlihii adkaa ee doorashada la xiriiray ee muddooyinka aad ku soo guda jirtayna in Ilaahay kaasoo nabad aruuriyey si nabad ah oo dhib la'aan ah. Runtii qaybihii ugu dambeeyey, inkastoo kuwii horeba aysan fududayn, waa adkaayeen. Horaa loo sheegay mudane madaxweyne Hirshabeelle doorkan dalka waa ka gaar, teeramkan waa lagu qiray, hoggaanka ayaana iska leh, lagulama laha. Intii kula shaqaynaysay garbaha kaa taagneedna waa kula aqbashay, waa kula qaateen, sidaasaana keentay in waqtigaas dheer habeen hore ay halkan nagula sugan yihiin labadii kursi ee ugu dambeysay islaawga iyo xildhibaan cano dadkii hadda ku soo baxay, maantana aad nala joogto. Waxaan leenaa madaxweyne soo dhowow, magaaladii Muqdisho ahayd oo howlo ay ka socdaan cajiib ah ayaa mataqaanaa kulleytaba u timid howlo shaqo. Waxaan leenahay insha allah waxaan rajaynaynaa inuu sidii doorashada cadaaladda ahayd uu sameeyey, inuu madaxweyne cadaaladdan wax uga raadiyo. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo sidoo kale la hadlay warfidiyeenka ayaa uga mahadceliyey mas-uuliyiintii iyo shacabkii soo dhaweeyey. Idinkaga mahadcelinayaa soo dhaweynta ballaaran ee aad aniga iyo wafdiga ila socda aad ku soo dhaweyseen magaalada Muqdisho. Waa ka mahadcelinaa, waxaan idin leeyahay ilaah idinka abaalo mariyo wanaaggaas. Muddada aad taagneedeenna waa ka cudur daaraynaa, waa idinka soo daahnay. Runtii aad iyo aad ayaynoo farax gelihaysaa sida mugga leh ee aad uga soo qayb gasheen soo dhaweynta. Waa ka mahadcelinaynaa annaga deegaankiyaan ka nimiday dowladda Hirshabeelle. Waa dareemi karnaa in dad badan isweydinayaan, Hirshabeelle way ka daba martay doorashooyinka kale, xoogaa dibay uga dhacday. Annaga laba shaqaan isku wadnay, dibi heshiisiin iyo doorashaan isku wadnay.
imaatinka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Guudlaab Hussein iyo wafdiga uu hoggaaminayay ayaa ku soo beegmay xilli uu subaxii hore madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo galankii hore maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka Muqdisho. Dr. Abuukar Aadan Cadde ayaa maanta waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu taagan yahay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya kadib shir jaraa'id oo magaalada Muqdisho uu ku qabtay. Dr. Abuukar Aadan Cadde ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu taagan yahay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya isagoo dhinaca kale ka hadlay waxyaabaha haddii xilkaasi uu ku guulaysto uu qaban doono bulshada Soomaaliyeed. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله من ريال المروين سامالي في سنة يسمونا سبدا مركز يدون كتجوكتو عن كسلامة سلامة إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من ريال المروين مقعي هو دكتور أبوكر عدن عدد وحانا هاي تقتل عافيمات ولح الفضع عالمية وحان لا يحرن عافيمات أبو ليستي وكنت على وغيق أمريكا وحانا هاي آب لح ليس وناكسن ولا جعلني هاي ما أنت هرتين الحنوين إن أن إذن عدي إن أنا مشرح مدحويني أتاقن وقان كدولة فدرالك الصومالية هل كان إسميسو أتاقن إن أن مقع عم هانتك السمعية مدحتين مدى الصومالية وحانو إميد إن أن كتب قاتو سمت بحنتا دات كينا يدال كينا ولما يعال يمروين صوماليا وودن كوي صدن سلوكسو جري xasilooni darro iyo jahwareer siyaasadeed waxaan soo marnay dagaal sokeeyay dowlado ku meel gaar ah iyo kuwa aan ku meel gaar ahayn. Waxaa la yaab leh in Soomaaliya muddo dheer degi la'dahay annagoo ah dad isku diin, isku dhaqan iyo isku istira. Haddii alla ii idmo aan madaxweyne ka noqdo waddanka, waxaan ka shaqayn doonaa sugidda amniga, annagoo xoojin doonaa ciidamada militariga, booliiska, sirdoonka si ay nooga difaacaan cadowga gudaha iyo kan dibadda. Ciidamadeennu waa inay ka koobnaadaan bulshada Soomaaliyeed oo dhan, waana inay ka yimaadaan gobol kasta, waa inay isku dhafan yihiin, ay hal hoggaan oo midaysan leeyihiin. Waxaan kaloo ka shaqayn doonaa dib u heshiisiin dhab ah inay ka qabsoonto waddanka. Saa u ogsoon tihiin, Soomaaliya waxay soo martay dagaal sokeeye shaki badan dhexdooda soo dhexgelisay. Haddii aan madax ka noqdo waddanka, waxaan ku dadaali doonaa inaan sameyno dib u heshiisiin dhab ah. Waxaan dhammaystiri doonaa dastuurka qabyada ah sida ugu dhaqsiyada badan. Waxaan hirgelin doonaa ku dhaqankiisa si loo gaaro dowlad wanaag. Qodob muhiima oo loo baahan yahay inaan dowladdeeda ka shaqayso waa midnimada Soomaaliya. Waxaan la fuli doonaa walaalaheen Soomaalida waqooyi wada hadal daacad ku dhisan iyo walaalnimo, si dalkeenna loo xasiliyo nabad waarta iyo midnimo loo gaaro. Waxaan la fuli doonaa wada hadal cid kastoo diyaar u ah. Xiriirka dowladda federaalk iyo dowladda goboleedyadana waan xoojin doonaa. Waxaan dadaal weyn gelin doonaa in dowladda federaalka iyo dowladda goboleedyada si daacad u wada shaqeeyaan, ayagoo tixgelinaya in danta qaran ay ka weyn tahay danaha gaarka ah. Xiriirka dowladda federaalka iyo dowladda goboleedyada waxaa xakamayn doona ku dhaqanka dastuurka dalka. Siyaasadda dibadda, waxaan xiriir xoogan la samayn doonaa dowladaha deriska, waxaana la yeelan doonaa daris wanaag, nabad ku wada noolaasho, faragelin la'aan arrimaha gudaha. Haddii alla idmo, waxaan gaarsiin doonaa waddanka doorasho qof iyo cod ah oo aan shaqadeeda la bilaabi doono boqolka maalmood ugu horreysa xukuumaddayda. Gunaanid, waxaan Soomaali leeyahay Soomaali ha noolaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta dee gargaar gaarsiisay barakacyaal ku nool degmada Daynile ee gobolka Banaadir, sida faahfaahinta warkan ay ku hayso wariyahayaga Sucaad Cabdisiis Taahir.
wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta deeq raashin ah gaarsiisay dadka danta yar ee ku nool degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo kasoo barakacay abaaraha gobollada dalka. Deeqdan ayaa ka timid dowladda Imaaraadka Carabta, waxa ayna ka mid tahay kaalmooyinka shacabka Soomaaliyeed ay soo gaarsiiyaan Imaaraadka. Barakacyaasha loo qeybiyey deeqdan ayaa gaarayay 400 qoys oo danyar ah. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha waaxda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ee wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamuud Magan, iyo sanatarad hore Naciima Ibraahim Yuusuf. Sharaf al-Mursaleen, awl ilaahay mahadi abaal leh. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaan goobjoog ka noqono boqolaal qoys oo ah dadkii danyarta ahaa oo ku nool degmada la yiraahdo Dayniile, inaan soo gaarsiinay sahay gargaar oo naga soo gaartay dowladda Imaaraadka Carabta bisheeda cas, bisha casa Imaaraadka. Sidaasi la mid ah, waxaan rabaa, waan dareemaynaa inaysan ahayn intaani in ku filan dadkan oo la dhihi karo wax ku filanaa la siiyey, laakiin waxaan uga jeednaa inaanan ka maqnayn meel walba oo ay tabarina gaarsiisaba inaanan ka maqnayn inaan u tusino. Waxaan rabnaa inaan halkan uga mahad celiyo dowladda isutaga Imaaraadka Carabta oo ay naga soo gaartay shaxnadan loo qaybi doono gobollada dalka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, qaybtii ugu horreysay iyo qaybtii labaadba inaan hadda ka bixino degmada Dayniile. waxaan leeyahay waa ku mahadsan yihiin jasaakumullahu khayru jasa, idinkuna waxaan leenahay waa idiin maqannahay. Celinayaa wasaaradda gargaarka, dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiradda iyo wasaaradda intaba. Waxaan kale u mahad celinayaa dowladda Imaaraadka Carabta, hay-addeeda khayriyada ah, Red Crosska ah. Madaxa samafalka degmada Dayniile Cabdulaahi Xiirow Calasow ayaa ka mahad celiyay deeqdan lasoo gaarsiiyey dadka danta yar ee ku nool degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaa maanta oo ninkii layiraahdo soo gaaray wasaaradda gargaarka oo noo wado ninkii layiraahdo dad oo barakacyaala oo abaaruhu ay keenaan u keenaan deeq oo raashina. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa sanatarada iyo ninkii layiraahdo agaasimaha iyo ninkii layiraahdo noo keeneen. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa dadka masaakiinta oo abaaruhu soo kiciyeen. Inkastoo dadku weli oo aad abaaruhu ay u badan yihiin oo dadka u buuxo, haddana intaan loo keeno aad uga mahad celinaynaa. Qaar ka mid ah shacabkii deeqdan la gaarsiiyey ayaa dhankooda ka mahad celiyey. Anagoo ah Cali Maxamed Mukhtaar, waxaan aad ugu faraxsannahay deeqda maanta ay degmada nasoo gaarsiiyey maamulka degmada. Waxayna siisay maanta deeq kartoon oo deeq ku jirta. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay deeqda, inkastoo ay yartay, haddana aad iyo aadaan ugu faraxsannahay wasaaradda gargaarka iyo marti ay waxna siisay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Aanoon Ibraahim Xasan oo degmada Dayniile beriga Badar ku qaadanoyn, wixii Ilaahay noo alafi, haddana unoo daron buushleenahay. Bacda ma haysano wax ka jiifano, jiifka ma haysano. Waxaa rabnaa inaan noo kordhiyo, haddana waxaan wax ku zaayid intaana nasiya rabnaa walaalahay saasa kocotanayna. Cad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Culimada gobolka Mudug ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaasi in ay door ku yeeshaan horumarinta goobaha lagu barto culumta diinta Islaamka, sida faahfaahinta warkan uu gaalkacyay nooga soo diray wakiil wareedka warbaahinta dowladda Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo halkaasi kasoo warrama. Xilli muddooyinkii u dambeeyeyba magaalada Gaalkacyo laga dareemayo horumaro ku aadan horumarinta mashaariicda dhisme ee la xiriira xarumaha barashada culunta diinta Islaamka, ayaa waxaa qaar ka mid a culimada magaalada Gaalkacyo oo ku howlan dhismaha masjid iyo xarun lagu barto culunta diinta Islaamku, waxa ay ugu baaqeen shacabka magaalada Gaalkacyo inay ka qayb qaataan dhamaystirka xaruntan oo ah xarun lagu baran doono culunta diinta Islaamka. Xaruntan ayaa laga dhisayaa xaafadda Holwadaag ee magaalada Gaalkacyo. Ikhwata al-acizaa, meeshaan saaka waxaan isku nimid oo halkan aan laga duubayaa haddii ilaahay idmo mashaa'ikh tiro badan ay ka soo qayb galeen masjidkan la yidhaahdo magaciisa Masjidul Baari. Meeshaan
xaafadan ku yaala meel aad iyo aad baahidu u jirto oo masaajid u baahneedna ahayd ayaa waxaan rabnaa insha allahu inay culimmadu kelimaadkii ay lahaayeen inay nooga soo jeediyaan haddii ilaaha idmo wixii marxaladaha uu marayo iyo masaajidka haddii ilaaha idmo inta biyaano waa dabaq weeye sida aad u jeedaan inta biyaano laga dhigayo iyo sida hadda xaaladiisu ay soo martay iyo waxa uu yahayna insha allahu haddii ilaaha idmo culimmada ayaa maaragtay dad baa nooga hadli doona bacd almowt bay u soconaysaa asagoo qabri ku jira ayay u soconaysaa macnaha thawaabkaasi u soconhayaa maa cindakum yanfadu wamaa cind allaahi baaqin ilaahay subxaanahu watacaalaa wuxuu yidhi wixii adinka agteedna ahaaday wax dhammaanhayo tegahaya weeye laakiin ilaahay agtiisa wixii la dhigtaa waa wax baaqiya oo aad ugu tegaysid weeye iyadoo weliba lagu badiyey oo mudaacaf mudaacafaad lagugu daray ayaad u tegaysaa u baxsanaysaa marka dadka muslimiinta waxaan ku boorinaynaa muxsiniinta inay masaajidka wax ku darsadaan inay ka soo qayb galaan nin waliba haddii kaari ka dhagaxa ninkii ku darsadaa wax weyn buu ku darsaday ninkii macnaha dhismaha kaleeto oo alwaax iyo laamayeeri iyo shamiita iyo kulli wuxuusan u baahnayn ma leh xataa marka ugu dambaysa materiel iyo wuxuu u baahan yahay alaab hoose wuxuu u baahan yahay alaab badan buu u baahan yahay marka qof waliba wixii uu heli karo macnaa waxa loo baahan yahay ma aha lacag keliya gaarayaa shan mitir dirirkiisu wuxuu gaarayaa shan mitir hal jaranjaraba uu leeyahay afar raambanba uu leeyahay haddii rabi idmo insha allah waxaan jecelnaha marka inuu ilaahay inagu guuleeyo kharashka markaas aan ku himilaynay waxa weeye 240,945 waraxmatullahi wabarakaatu waxaan nahay dadka degan xaafadan oo masjidkan ilaahay inuu ka dhismo ilaahay ku ilhaanshay meeshaan masaajid way ka fog tahay muddo badan baan waxaan lahayn meeshaan masaajid bay u baahan tahay masaajidu aad bay uga durugsan tahay xaafada masaajid ku oolin way ugu dhoweyn waxaan rabnaa masaajidkaas wixii muslima oo dibadii daaqli jooga oo wax sadaqaysta oo ilaahay dartiis waxla baxaya maal badan buu u baahan yahay maal badan buu u baahan yahay lacag badan buu u baahan yahay wax walba oo uu masaajid u baahan yahay u baahan yahay xaruntan masjidkan ayaa iyadoo qayb ka ah xarumaha la doonayo in lagu horumariyo culunta diinta islaamka bulshaduna ay ka hesho meele ay ku cibaadaystaan maadaama qaybo ka mid a xaafadaha gaalkacyo aysan lahayn goobo dadku ay ku cibaadaystaan taasoo inta badan caqabad ku noqotay gaaritaanka ama helitaanka masaajid iyo goobo ay ku cibaadaystaan cabdirasaaq maxamed axmed warbaahinta qaranka soomaaliya gaalkacyo soddon sano xoogsada ahaa oo ka fariisay shaqadii uu ka masruufi jiray qoyskiisa sida warbixintan uu ku hayo wariyahayga cabdulaahi faamuus xanuunku waxa uu ku xasuusiyaa inaad weli nooshahay xigmadani waa mid dhaba oo fasiraysa sida aadanuhu u wajahaan caqabadaha iyo dhibaatada nolosha ee u baahan in lagu sabro laguna cibro qaato maxamuud nuur cumar muddo ka badan soddon sano ayuu ahaa shaqaale u xoogsada nolosha qoyskiisa balse xilligan waa kan aad u jeedaan dhex fadhiya qol dhowr mitir ah xanuun ku dhacay awgii waxaan ahay nin xoogsada ah oo muddo 20 sano amaga shirkad magawaardi u ahaa jiray xanuunkaasoo marka ay soo wajahay anu maadaama markaani xoogsada marka caruur u shaqaysan jiray markaan ahaa jiray 20 sano marka aan shaqaysan jiray marka aan waardi waxaa jiray shirkad markaan anoo shaqaynayo magaasada aan shaqayna maga shirkada aan shaqaynaa waardi xanuun igu bilaawday efishin ah xanuunkaanu maga igu dhacay maga 3 sano ka horay markaa lugtan efishiga xaleelay shaqadii aan ku waayay sana shirkadaasu shaqaynayo marka aan xamaal maga caruurta wax maala jiray ilaa 20 sano aan u shaqaynaa maga shirkadaas aan waardi ka ahaa hadana shaqadii ku gabi magarad oo shaqadii hadaan ku gabi maga meeshan jiifay hadaa meel hadaa nee xanuus inuu shaqaysa karin oo hadaa guriga ku dhex jiro aan jiifay taas oo mataqaanaa igu dhacay maga xanuunkaas ilaa hadda sanadkii 4-dii soconaya marka maadaama muqdisho magaalada maga muqdisho marka waxaa lii sheegay in maga takhaatiir caafimaad oo maga bilaash aan ka helayo markii meesha lii tegayna markaan alko maga cirbaday iyo maga iyo wax lagu durduray oo markaan qarash yar igu baxay taasoo markaa mataqaanaa xanuunkii xooggiisii saameeyey oo ilaa maga hadda isii gaarsiiyey oo xanuunkii hadda mataqaanaa hadda maadaama haddaan layidhi maga maadaama nin dhaqaalaasta ahayn hadda layidhi maga intaasoo qarasha kugu baxayo cerbiyeldi maga laftii madoobaysay oo maga laftii madoobaatay oo haddaan mataqaanaa cerbadii maga ay fashinkiisi usii ballaartayba oo maga haddana
qarashare iyo magandeeraan inta ay soo gaartay. Waxa uu sheegay in xanuunkan xilligan haya uu halis ku yahay caafimaadkiisa haddii aan laga daweyn uu saameyn ku yeelanayo noloshiisa iskuna beddeli karo kansar. Waxay ii sheegeen mugaatiqaatiirtii ilaa $10,000 xaaladiga caafimaad inay ku baxayso haddii la waayo magaalogta ama gabaadka xanuunka ay magaan kasar isu bedeleyso. Markaan walaalayaan mudlimeynta magaa waxaan ka codsanayaa markaan dalka io dibidda aad amdal haatay magaalogta in laga caawiyo oo sifaali walaalantii walaalaho dalkanayso intii muslimiinka logta in laga caawiyo xanuunkaasoo mataqaana mudiyaha sanadka afraad la inta laga caawiyo maadaamana ahay markaan oday markaan oo caruur u xamaalinayay maadaama mataqa xanuunka ay soo jaceylmay yiri meel ku dacayyihiin anayna meel ku dayacanahay taas waxaan rabaa markaa mataqaana walaalay muslimata in aad iga caawisaan oo magaa meel kasta oo intii walaalaho dalkanayso muslimaho dalkanayso logtaan laga caawiyo taas warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya. Markana wararka dibadda, dowladda waddanka ruushka ayaa sheegtay inay burburisay saanad milatari oo maraykanka iyo yurub ay ugu deeqeen waddanka ukrain. Dagaalka u dhexeeya dowladaha ukrain iyo raashiga ayaa galay maalinkii 73aad maanta oo sabtiya, iyadoo la sheegayo in ciidamada ruushku ay wadaan burburinta xeryaha iyo goobaha difaaca ee ciidamada ukrain, iyadoo ay xusid mudan tahay inay socoto daadguraynta ciidamada iyo dadka rayidka ee ku goodoonsan magaalada Mariupol ee waddankaasi ukrain. Wasaaradda difaaca ee waddankaasi raashiya ayaa sheegtay in saanadii ciidan ee Maraykanka iyo waddamada reer yurub ay ugu deeqeen waddanka ukrain ay ku burburiyeen duqeyn ka dhacday gobolka lagu magacaabo Kharkiv. Hadalka kasoo baxay wasaaradda difaaca ee waddanka Raashiya ayaa sidoo kale lagu sheegay in 18 ka mid a xarumada ciidamada ukrain oo ay ku jiraan 3 bakhaar oo rasaasta lagu keydiyo xalay lala beegsaday duqeymo. Ugu dambeyntiina, Zelenskiga waddanka ukrain ayaa waxa uu sheegay inuu wado dadaallo ku aadan sidii loo badbaadin lahaa ciidamo ku goodoosan magaalada Mariupol ee waddanka ukrain. Madaxweynaha waddankaasi ukrain Volodymyr Zelenski ayaa sheegay inay socdaan dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu badbaadinayo dagaalyahanada ku goodoonsan warshadda birta ee magaalada Mariupol, halkaasi oo horey looga soo saaray dad rayida kadib markii ciidamada ruushku ay duqeymo xooggan ka geysteen. Ciidamada ukrain ee ka dagaalamaya magaalada Mariupol ayaa wacad ku maray inay isu soo dhiibi doonaan ciidamada waddankaasi Raashiya, taasi oo keentay cabsi ku saabsan ciidamada ruushku ay gebi ahaan baabaabiyaan ciidamada halkaasi ku sugnaa. Saraakiisha ciidamada waddanka ukrain ayaa sheegay in 50 qof oo rayida shalay laga daadguriyey magaalada, iyadoo ruushku ku eedeeyey in uu ku xadgudbay xabad joojintii looga gol lahaa in lagu samatabixiyo daraasiinta dadka ee ku sugan dhulka hoostiisa ee waddanka ukrain. War wixii dalkaga daafaa caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya, xilliga waa naga intaa. Cidii warkeena uu seego waxay ka heli karaan mareegaha aan ku leenahay internetka ee telefishinka qaranka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.